بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن أوناكسن داود يا الإدلهان تيم بملك استودون كات كشوكتان كسر دوا ذا برنامج كني وبرنامج كي وبرنامج كني دقن كاب أو بدنا أتكلس عن دون تان تلفزيون كعالم جا ستار تيفي حرنتي سلبات أو كل أي هاي مجال ذهر جيسة هدو ربيجن إدي مو برنامج كوحة إدي دا دهين دونا أنا جو أهيباق دكيا موسى ربيلة هذا بداو ضيا البرنامج كا عو حقيقو مرتيا هنا عبد يوسف يو هني وحلي سود وهذا كسود وهذا تفيق عالم جا ستار يا برنامج كا دقن كاب أنكرون هاي إن برنامج إن شاء الله وحنا قن دونا برنامج دنعيا بدن أينو تابنا أو دنعيا بدن أينو كفران قينا هدو ربيجين إدمو إن هنا ضو أنكو جهر ريا أذا دنكي مديجي جحجة بل هنا ضو ياتهاي تصال محيي تولي وربحين كوبان نولشان بسم الله الرحمن الرحيم وغرين إلهي معدو سوناتي وينو سورقليين برنامج كانيكو كورانو مركا لبعضنا هباق آدياد بانوكوم هاد نغينا مادام واد قلاتين هاد برنامج كانيكو سوقيب قليسو هادا سوا كوبا قفاهان وكوم هاند عبد يوسف هاند عبد يوسف وحوي نين ريا برعا ريا توريرا وحانا هاي قف دالين يرا تاهان وحنا شيء 1991-1992 ميلهاس علميهان وحنا شو ديجري ليفل وحنا برتين علوم تعرف ما تك أحلى حديدا دبار من الحديدا ولا ده هو لاب تكنولوجي سيدوك اللي وحنا بيستنس ليرن كتيري علوم سياسة دا قلاب الاستدي وحلا ده الحمد لله تاريخ مرات كيو كوبان وحنا كو كوبان هاي ديجانا سومال لان وحنا ديجانا هان بدن كأد وحنا هاي تقدر يمرد شو عاصمة دا een hadda waxaan ku suganahay hargeysa een waxaan baan ku soo koobi lahaynaas aad baad mahadsantahay hanad hani markii hore walaal waan kaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan leen barnaamijkan ugu soo casuuntay een magacaygu waa hani asad daahir waxaan ku noolahay kuna dhashay kuna barbaarayoon hargeysa waxaan ahay waxbarashada waxaan ka gaaray degree level of islamic studies jaamacadda guliisa een waxaan sidoo kale aan noqday murabbiyad iyo macallimad intaas aan imkaan ku soo gudbiyay waa tahay waxaynu gudagali doonaa barnaamijkeena dhaqanka hanado inta badan waxaynu aragnaa qoysas cusub oo hadda guri galay in ay muddo yar oo koobana ku burburaan maxaynu oran karnaa ma la oran karaa haasa u hoodi hood ayaa keensanaysa burburka qoysnimo ee ku yimi ee saameeyay noloshoodii qoysnimo aan hibaa qodna santahay go horeyn aan xaaliyan markan soo koobay su'aashaasi jawaabteedu waxa noqonaysa aan wadciyan maanta waxna runta oo qoysas badan oo islaamo Soomaaliyeed ayaa si kooban ku burbura aan muddo yar oo kooban oo dhisnayn awgeed aan anigu sabab badan awgood ba waan u cuskan karaa inay sabab tahay inay burburaan qoysaskaasi oo doorkii ahaa inay qoysaskaasi jiro oo qoys tarma oo dhaqma oo taaba galo noqdo ay jir weeydo waxa ku soo koobaya qodobo dhowra waa marka koowaad ee dhabahan dhalinyarta ama qofka wiilka iyo gabadha isalfoonaya ama sheekaysanaya ama xiise inay dhistaan ah ku aadan nolol tan ay ku jiraan ka duwan yahay mar leeba boqolkiiba marka loo eego qoysaska burburay 70% waa waxa basically ayaan wax taaba gal ahayn oo dhabahanshaha uu ka fogaa aan salaan haasawo kale marka la haasawayo dhalinyartu wax badan oo khayaaliyeys ka sheekeyaa aan taasi hadii meesha ka baxdo oo dhab ahaan labada qof ay soo bartaan aan anigu kaanahay iyo qofka kale qofku yahay si dhab ah soo bartaan waxa adag in mar leeba maadaama noloshi steepka labaad ay u gudbeyno ki dhab ahaanshaha dhatay noolaan yeen yahay ay isla si falgalayaan hadba sidii ay u sii noolaan lahayd marka hanada waxaad leedahay markii ugu horeysay bay been haasawuhu ku bilaabeen waa tahay di haasawuhu basically uu ku dhismi waayo dhabahaasho oo runta tusaale ahaan inanku hadii uu inanta ugu sheekay inuu qof maal badan haysta baan qof dhargeebaan oo didana ay sidaa ku jeclaato ay sidaa ku aaminto ama inantu ay inanka ugu sheekayso anigu qurux aan lahayn iyo waxyaabo dabeecadaan lahayn uga sheekayso oo ay sidaa dadna labadii qof isku doortaan oo ay ku aqal galaan wixii waxaan hayba soo baxaya mar oo wixii waxaan aan soo baxaana meeshii khilaaf bay imani khilaafku markuu yimaado maadaama qofkan iyo qofkan ana yahayn labadii qof ee hore isku yaqaanay ee hore u sheekaystaan ahayn meeshii wax ka baxaya wada joogitaanka taas ma la oran karaa Soomaalida hore go'maamada waxay tiri gabadh beenna waa lagu soo
walugula hasawa, biyalna walugu suhrigil ya, runa walugu daqa. Malawadan karak, bayiska ugu hurreya, Somali daba mhaya tolay dalil usso samayso wax fiican ka dhigta in lagu dhaqmi karo. Maya, maya walaal lama oran karo. Culturally dhaqan ahaan Soomaalidu dumarkeena meel wanaagsan bay geysay. Waxa jirtay imika tusaale ahaan furniinku waa runuu sii badanaya. Marka iminka ay yeesheen oo kale awoyeesheen dumaradoodii marka uu doono inuu gabadh kale la guursado. Haddii xilligan imika hinaasaan oo kale hinaasi xilligaa hore kale jiro kamaqsi dhargo waxa suuragala gabadhu markay hinaasto. Imika nusqarninka hore kale gabadhu hinaasto loo yaro taag waayo. Odayga reer kale guriga uu ka tagi jiray dadana waxay ogaan jirtay inuu guursanayo. Deena la mid kale doora baa la oran jiray oo inaad reerkaaga dhaqato haddii xoolahaaga iyo awlaadaada haysato iyo inaad reerka baxdo. Deedna waxay oran jireen inaad reerka dibadda uga baxo oo lay furo waxan ka xigaa oran jireen waxay qabsan jireen tiirka dhexe ee guriga. Imankana maadaama oo tadawur badan oo nolosha ay soo kordhayo waxa soo dhiirranaya in ay dumarkii fudayd badan oo ku aadan qoysnimada. Ayaa soo aadan oo inantii imika tusaale ahaan imika jiilka imika joogo kale hooyooyinka imika ay noqon karaan nooca uu ekaan karo future-kaasi ma suurayn karno marka ay tahay culturally sida la yahay habdhaqan ahaan sida loo nool yahay marka waxaad leedahayba furniinkiiba imika dumarkiibaaba dalbanaya waxaana sabab u ah badanka maadaama khayaali badan oo jiro isla markiibana laabla kuc uu nagu badan yahay dad ahaan imika deegaanadeen uu nagu badan yahay waxa markiiba dhab ahaan soo ifbaxaysa in ay gabadhi soo boodo ay dhacdo anugu noloshan kuma gelayo waxa kaliya xalan arkana wax weeyaan warqadeed waa tahay haniye dhankaaga maxaad u aragtaa aragtidaa uu soo jeediyey hanad ma kaga duwan tahay mise waad ku raacsan tahay horta waan ku raacsanahay taas oo marka hore khayaali haasaawihii hore khayaali ah oo markii hore tusaaleon ku siinayaye marka la sheekaysanay labadii qof labada qof mar kastaba waxay jecel yihiin inay is soo jeetaan taasi waxay kalifaysaa markaan caawi iyo habeen dambe aynu marba meel tagnay inuu qeyrkeenu iskugu faano aan marba meel tagno britoonana noloshii way ka duwanaanaysaa real lifekiisa way ka duwanaanaysaa oo tii dhabta ahay baa la gelayaa dabeetana taa marka qofku naftii waxaan kugu jeclaatay markay kaa weydo way kaa niyad jabaysaa markaba dabeetana taasi waxay keenaysaa in hadhow dee laysku cadhoodo hadhow awal hore sidan mad ahaan jirin markaynu sheekaysan jirnaysan waad ka duwanayd in markaba la kala boodo tu kalena way jirtaayo jiilkaygana imika cusub ee dambe waxaad moodaa mas-uuliyaddu inay aada ugu yartahay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in afar laysku guursado ama dumarka afar loo guursado gabadha quruxdeeda wada guursan kartaa lacagteeda wada guursan kartaa waxyaabahaas deetana waxa mid baa ahayd fadfir bidaati diin yacnii ku dhegano oo ka dhex doorata diinta leh marka baseka koobaad ee nolosha aynu ka qaadanay ama salka ugu horeysay nolosha aynu wax ka soo qaadanay wax ka soo lingaxana waxa weeye diinta marka inta ugu badan dee imika diinteenu iska daciif dhammaanteen iska wada daciif baynu nahay oo ku dhaqanka diintu aad weyn ugu yaryahay taasi waxay kalifaysaa ee sababaysaa marka shayga ugu muhiimsan ee laysku dooran jiray inaan imika laysku doorano masaalix kaliya dana kale laysku aadiyaad oo duur guurkiiba dan kala noqday marka ma aha mamnuuc in dan kale laysku doortaa laakiinse way ka mihi way kala wada muhiimsan yihiin marka tii ugu muhiimsanayd baa meesha ka baxday amaba yaraatay taasi marka yaraatay kadib marka waxa meeshay timi in raandhiiskii uu guurku lahaana uu yaraado isaguna marka mas-uuliyad daradaasi waa tahay haniyey su-aasha labaad haddaan adiga ku weydiiyo labada qof ee wada sheekaysanaya ama wada haasaawaya intay haasaawaha ku jiraan maxaa looga baahan yahay in ay sameeyaan hibaaqi shayga ugu muhiimsan ee waxna ku dhismaa waxna ku baaba-aan horta waxa weeye runta haddaan runta lagu wada dhaqmin wax badan ima kala socdaan aniga waxaan ahay haddii aanan qofka u sheegin marka laga imaado iska dhaadhacsiintiisii inaan isi sharaabsiiyo marka laga imaado haddii aanan runta u sheegin inaan runta ku wada dhaqmin britori wejigayga xaqiiqi maaniga horeba kugu sheego markuu soo baxo waa laysnacaya absolutely marka shayga ugu waayo soomaalida waxay ku mahmahdaa runta beentaada hore runtaada dambe haa dabcan marka shayga ugu muhiimsan ee waxna ku socdaan waxna ku baaba-aan waxa weeye horta runta tu kala iyaduna jirto oo isku tanaasulka marka la haasaawayo haddii aan runta marka lagu wada dhaqmo waxyaabaha qaar ilan adiguna noloshaadaad kusoo nooleyd ana noloshaydan kusoo noolaa marka haddii aanan wax noloshayda kamid a adiga darta uga tanaasulin oo aan asaasiyaadka ahayn maaha daruuriyadkii asaasiyaadka waxyaabaha nolosha qurxiya haddii aanan adiga darta uga tanaasulin waxba ma soconayaan kulli inahaasaan kusoo koobi lahaa hanado ma la qabtaa fikradda ahaan aan soo koobe ma kala fogin kulli meel fiican ba dhigtay ifanba xilliga haasaawuhu wuxuu berbilow yahay
dhismaha inuu qoys cusub dhismo waxaan jeclaan lahaa anigu xilliga hasaawaha lagu jiro siiba dhalinyaradu ay hasaawayaan kow sida ay hani sheegtay in dhab ahaan horta la isbarto oo dabeecad ahaan dhaqan ahaan wax la neceb yahay wax la jecel yahay deegaan ahaan wax halka la jecel yahay halka la neceb yahay dhammaantooda layskala jubo keeno oo halkaas horta inta hasaawaha lagu jiro laysla soo ogolaado haddii ay dhici weydo taasi oo ay sidan hore aan sheegayna oo kale hasaawihii khiyaali laysku soo sheekeeyo oo brobaganda iyo been badan iyo waxaan lahayn laiska soo aamino marka guriga laysku yimaaday dadkii qoys noqdaan hadduu ilaahay qadaro sidaa si lamid ahani sheegtay waxaa muhiima in tanaasulaad nololeed la wada qaato inantu haddii dabiiciyan inankaasi waxaana ka arag ay ku aragto inay teeragarayso qofkaasi maadaama nolosheedii imika la falgalay oo uu noqday sawjkeedii ama ninkeedii inay isku daydo dabeecadahaas iyo dhaqamada ay didan tahay ama dareenadaas ku xiran ay didan tahay inay kasoo hadda midba kasoo tanaasho ay soo gebagabayso aakhirka si uu u noqdaba waxay rabto qof dhammaantood sameeyoon si lamida inankuna hadduu gabadhaas markaa gaalooday ee gabadhiisii noqotay markaa ay noloshu wadaageen ay qoys noqdeen uu dabeecado aanu ku tuhmaynin ama aanu ka filaynin uu ku dareemo isna waxa la gudboon inuu u tanaasulo qoysnimada iyo umadnimada u dhisayo ee basicali uu barbilowgeeda joogo oo u tanaasulo nololnimo taabagala oo u taragareeya isna si lamid a inuu bal isku dayo wax badan oo uu saluugsan yahay oo oridiisu ay ku kacayso inuu hadba mid laba saddex sumar mid ugasoo uga soo joojinayo xindaabkeeda ay ku jirta uga soo saaray dibadda uga soo saaraya aymaka dambe si lamida noqon doonaan dhalinyaraa baa tahay weliba xaas leh oo maasha allah guri iyo sawjad iyo farxad yag leelay su-aashan ku weydiinaya waxay tahay kulley waxaad u tahay xogogaal ma la odhan karaa labada qof ee lamaanaha ah markay noloshiiba dhankii hasaawaha kasoo baxeen ee ay usoo baxeen dhankii qoysnimo iyo inay noloshii ku kaliyoobaan oo ku midoobaan khilaafka ugu horeeya wuxuu bilaabmaa ama bilaabmi waaya qabanqaabada arooskooda ayuu kaba bilaabmaa ma la odhan karaa may ma aaminsani dabcan kulley marleyba khilaafku barbilowyaba dhamaad uu leeyahay waa runtaa dadku labada qof inay diiniyan dee ay isku noqdaan nin iyo gabadhii inay noqdaan ama qoys islaam oo isqabay oo reera inay noqdaan xilliga arooska ma bilaabanto waxaa diiniyan dee ah markuu wiilki dee gabadh doonaya inuu guursado in dee sharciyan uu soo maro oo gabadhii ehelkeedii markoo la weydiisto diiniyan marka haddana loo meheriyo oo meherkii islaamkii haggaa laga maro markaas ayaa laga bilaabi karaa barbilow halkaas khilaaf miyuu ka bilaabmi karaa mise kama bilaabmi karo xilliga arooska wuxuu noqon karaa sanad ka bacdi laba sano ka bacdi lix bilood ka bacdi bil ka bacdi maalin ka bacdi noqon karaa yacnii agabkii guriga halkaadigu dhisi aroosku halkaasu khilaaf waxaasoo dhan waxay la xidhiidhaan hibaaqay waa anigii kuu sheegay iyo tusaale ahaan markaad soo haasaaway sidoo kale inantii markaad ismaheersanaysaan oo kale waxbaad ku heshiinaysaan heshiiskiinuba ka mid yihin haddaad heshiiskii dee ka baxdo dee khaayin baa too waxyaabihii aanay kaa filayn hadday iyadu ka baxdana waa waxyaabihii aanad ka filayn waa sabab dee barbilow oo ah khilaaf waa runtaa laakiin reerka guriga caynka u ekaanaya gurigeenu caynkaasu ekaanaya waxaan degaynaa magaalo heble muqdishoin degaynaa burcayn degaynaa hargeysiin degaynaa berberayn degaynaa waxaasoo dhan waa wax basicali markoo lagu soo heshiinayo laakiin hadda aanay dhicin waxaa nagu soo shiro oo iska dhahdo niyo anugu walaalay hibaaqay wax ku dejinaya waxa ku dejinaya mombaasan ku dejinaya hadda ma kartid oo burca ayaa degi kartaa agisa deg meelka mombaaso ma geyn kartid inantii waxay iminka dareenka dhabta ay rabta waxa weyaan mombaaso degto ama meel kale degto marka tii markay kaa weydo waa run oo inantii way soo taagaysaayo qofkii waa qof bini aadana khilaafa bilaamaya laakiin waxaasoo dhan waxa xal u ah qoyskaasi hadduu ilaahay idinkii hadduu dhismo oo aada khayaali badan iyo been badan sidaa soomaalia shirtay gabadha been baa lagu soo xirigeliyaa runna waa lagu dhisaa adi aad nin ahaan ama gabadh ahaanba aad kusoo dabaqdaan oo reerkaasi dhismo waxa keliyad la gudboon waxa weeyaan qoyskaasow inaad noqotaan dad soogol oo isku tanaasula si kastaba adkaada si kastaba jirjirsanaada midkii mid kale ka wada roonaado isku tanaasula intaasan kusoo koobi lahaa marka waxaad leedahay hanadow haddii labada qofi markay hasaaweyeen ku ballameen arrimo wax allaalii waxa dhow qabanqaabada arooska imanayo khilaaf ma jiro ifanba haddii wax lagu ballamay wixii ma xagga ilaahay wax kasii noqdaan adduun waa la helaa waa la waayaa gurigeenu caynkaasu noqonaya haddii lagu ballamay oo wixii sidii suuragala noqon waayeen nolosha guriga fadhi yar iyo sariir yar iyo la dhiga wax macnaa ma samaynayso laakiin raalli ahaanshuhu laakiin raalli ahaanshuhu waxa weeyaan labadan qof intee halkee buu joogaa marka marley baan waan aaminsanahay haddii iimaanka labadan qof uu yahay laba qof oo iimaankooda boqolkiiba boqol isku qanacsan yahay ma dhacayso in laysku khilaafo agab yarbaa caynka noqday iyo arooskeenu muxuu caynka noqon waayey hebel maxaa dad caynka loo samacsuumi waayey fanaan hebel maxaa loo keeni waayey hudheel hebel maxaa loo keeni waaye
إن ما لقبتها فكر كا إن هنيه آه ونلقبها مركلا نوان كدر يا يو ويكبلا ما خلافه بدن باشره أو قريه بدن هالكا كبلا ما شره إن وحنا بشكره إن كل يبقفك بأذا أو كحيرين هاي أو كنا لي هاي كحيرن بابشكره سا هذي قفك وتصالحان وبلا جوان بس كمان نقطة أو إسق وإسق نقطة أو قفت شعلاستا وحي مركب بأذي سكتر ما أصحاب تيسي عدي ذك أقدويد أن دقن كدوان هدو يسر هذا لكالي وحد شري سيدنا ده بشك كي من يام علس كي من يدن كدت كاكو حيران أن أنت بظن حتى واحد عدا أو حقيقة إن كين أنت وين يجو أن درين كان شعيل دوني سيدا كشرت درادي ذا وحياه بظن قتنا سلان مركوري أرك ده بدك تشوغان لكن هادو مركي أرك هيك ده قالان إنه إسبد الله يمادو وحد شري كرتا أنت صلاحان إن أنت فاهم لقد كل هذا أرس لان شو بمية سيدا ده وان حتى هذون ونينك يكود جاين أنا جا كود جاينا. يعني بلنتي. بلنتي مركا إسقية إن أنت مركا هذين تصالحان أنت أنا استرونج أهين. ده وح إيمان يوم وقتين إسقية ولا تكتر أنت الله صار شيء جاي. ده أنا هلك إسكو دعك يوم هذا. مركا وح أنا أردن كراون كتر كرا أنت هنا دو شيء جاي ودمي إيه يدنا وح سامين كويا تبي هذا يي أنت إن أنت هكو حيران بقى يجونا سامين كوياشة إن هلك خلافات كإمادة. إن هني سؤال شيء نكلا هدان أقدبه. إن مركا أروس كده ما ذي دعوه اللي بضقف وحلاقة يابها إن أي نلاش نبتها هيدا حقيقة هيدا أي مادان إن ما حرير كده قسمه كسي أتكانيا مركا أروس كله جسوا جدبو هرت نلاش ده إنك استو تي إنك جينا جه الرئيسي بأي كرانديس بدنا يدي يدو أنا أقام بدنا يشرين هذا نلاش هو حيابها هو بدنا كابا وأقامتها ان خاصة قف كمر كي هي قف أقول حق الدين تعالى ويوح كل كرني يوح لمت لها حد وح لها يوح أنا حد لهين ان وح دعاء وح كلو يدنا أم كؤاد كذا حريركو ان لبدي قف وتناسلات كودي فربطه هدي تناسلات كودي وفربطه لبدي قف يجو أنا حق الله هيد أنا وقلت هجين قف كله هذانا وحد يرد برسنام بمشي مرسو إلى هيكور كحكو شجع وجه على بينكم مودة ورحمة كل جعل إين حريص مركت قف كان أوقف تود ورد برسنار هسا على سيب بضم بتك قاد هسا مركا إن تاسو يدنا مشي أتكاتو دينتي أدو فهمه ولبا أنا لببو سنين أما بس قف كون تو مصلحة يصير دينتي سو دينتي كار كده حركة أنا وكده قادنا ودينتي ستوس يو حي أيلا ذهاي وأمره ها طبعا تاسي وامد ان مت كلا وكو ادكان كرو قيسو حكم ده ايدونا انا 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 ان لبدي قف ايغو اي سلاشدانو سرتودي اي كده كو هايستان او لبدي قف ديبو دينه اه وهلكي سيت دمي طلبات كلا ايدونا وحا ان حديه حتى وخي خلافه ده يماده غوريك دخديسه لو خليي وي كلا يرا قرخ بدنت هي حدي دبد لو سارو ها marka markasto moore labadan qof gudahooda wax ku xalistaan oo aad qofkan garato sida wax loogu xaliyo sida wax looga sida mararka ay u baahan tahay in wax la xaliyo ma hada tusaalan ku siinaya waxaan uga jeedata markuu tusaalahan shaqadii ka imaadaha dad buuqi qeyla isla siraadataan waxa yara imanaysa gaab iyo waxa kale imanaysa kala fogaansha imanaya marka labadii qof oo isla fahma sida wax u xalinayaan isla qaata marka ay xaalad dabiiciga caadiga ay ku jiraan si ay haddu xaalad kale ama caro ama wax kale markay u galaan ay u xaliyaan ay isla fahmaan aan waxa kale iyaduna oo ku xogaysan karaan isla yahay reer waxa weeye in qodobki markii hore aan ka dhawaajay runta lagu wada dhaqmo aan hadda soo koobo waxa kaliye qoys jirtaankiisu ku xogaysan karo oo ku qurux badnaan karo sida ayayna sheegtay si lamida horta qoysnimadu dadkan dhalinyarta ama waayeelka cid doona baadaane qoys sameeyay hadba dhabahaanshaha nolosha wuxuu bilaabmayaa habeenka qoys ee sameysto ee aad meel deegaaniyo degto ee aad noqotaan idinku dad isku gaara waxay idin bilaabmaysaa nolol cusub waxay idin bilaabmaysaa beej cusub oo ka duwan beejkiina hore ee nolosha dhabahaan waxa muhiim ah sida ay saani jeeyto in la is dhowrto ee fan khilaaf u dhici kara bini'aadam baynahay een khilaafta ku dhacay bini'aadam ka dhaba dhaca laakiin kuwa soo noqda ayaa xaq Ilaahay ugu wanaagsan marka waxa haboon inuu ta khalad uu dhaco ifanba uu dhici karaa ama xaq gabadha kan adam xaq inaan ka yimaado in aanu dibo doobixin sida imika caadada inoo ah ee qoysaskeenu nabadanka u burburaan tusaale ahaan inanka inanta xumeynaya inanta ehelkeedii ay gaarsiinaysaa message kaasi
إن أنت أهل كيد واحد غيا وأنك إن أنا يقول برا بينبع إن أنت كلا ربين أول ربا إن اللي بسنة يبى صورة قلا ده نهار كواح كسي أبو ريان خلاف هي مشكلة ذكر هي أنت تشوش الغفرة هي إنك كيد إلا الناسية إن حال ده مرك الغشرة دمر كويس كهول بدني هنا مرك تلدو كبه حاجة إن أهل كيد كقعد على ريان إنك واسنا واكن وعين كان أحلى غيا وإن يسي على راسي يدو ميري شو تبع كلام ويدو أقو أنا أنا دي مسيري هين ودنا هين أي غلطة وحصورة قال قويس كنا مش تكبه تحسي أنا أودي عين أو أينان يعني دبعة تحسي أودي حالين وحين لو قد بقول لما أنت إمبا عدك استوى قويس لي عدك استوى ربتيني قويس لك الباب بدا حداد لي هذا هاي مركا خلاف يري مادو والله إسقبنا يا عربي اللي بدي سدان با إسكو قدو أدياد أنا قوي حويان قبري أمين أنا وهذا إسكو دعضان قويس كاية إسكو داي إن أدو تري قريسو وحاصل عباشة دامش تالا إن سيدو حليس سيبا إن مضى حرقة واحد كرة تاني لها مركا قبري هذا إسخلافتان waxa dhacda ninka markii gabadhii si xilaafaan inuu guriga iska yimaado reerkiisa isku dhacsiin oo iska hordo guriga oo ka tago oo ayaga wada hadlin iska baxba ee dhaqankaas aad iyo aad baan uga soo horjeedaa ee bariga horena wax dhicisay dumarka in ragu tiriyaan dumar guriga ka tagaan ee hadda dareento gabadhaadu inay caroortay oo adiga ay ka cadaysatay fal aad sameysay ama wax aanay doonayn ay la aragtay ah taali gelintaadana ay aad ugu adatahay horow u qaadan weydo ninow adigu samee guriga gabadha gabadha joogto adigu doodo qaba marka ama cid kale u soo dir ah marka ama adigu cid kale u soo dir ameelka u tir ameelkeed u soo dir kulliiba dhaxdhaxadin waa la sameyn karaa laakiin gabadhii mar leeyba oo aad adigu iyadoo cadeysan aad sii joogtaa tulinimo iyo liidnimo halkii u sareysay waxa la oran karaa hanado gabadhii haday ninkii adigu aad uga cadhotay ah ay isku soo yara taag taagtay ay raali gelintiisa adigu qaadan waydeen nin gabadhii soo gacan qaaday een hadda wax ka adeeyo waxa ka adeeyo meel xun ka abaaray waliba maxaa la oran karaa een ibaaqayada ku haystay waa liidnimo ee dumarka in gacanta loo qaada oo dhaqan ahaan inoo ma wanaagsana diiniyana wax aad u xun weeyaan ee qof binaadana oo suujadiisi in gacanta u qaadaya ee waa mid subhanalle ee taacsiga dumarka wax jirtaa qofka ninka rag ayana isagoo diinkeed yahay wax la yeeyo 10 carruur ka dhalay 5 carruur 2 carruur 3 carruur ka dhalay ayadana yana caay badan iyo waxyaabahaas ka soo burqadaan waxa soo dhan wax ka tusmayaan aqliyadeena halka joogto iyo sida inaan u dhismin iyo iimaankeena halka joogo waxa soo dhan sidee inay doodeen naga soo bixin ceebaha caynkaasi aan dad iyo kale u ogaanin in aniga shakhsiyan waxa ila qurux badan wixii khilaafay la xiiira in nolosheen ama noloshooda cid kasta oo isla in isla dhisatay qoys ama rabtay in isla dhisato inay mar leeyba ka duulaan waxay hadana gabadha waxa hadana ninkeeda haysto ninkana waxa hadana gabadhii reerkiisa haysto wixii ku dhana hadaba sameeyaa maxaa meesha yaala wax yaala khilaaf khilaafka maxaa keenay waxa sakin waxa toos loo abaar badan kan dumarku isoo warwareegan ninka dhabahaan wax doonayaan ma sheegan dana mar dabay ninkii wixii aanay keelin bay kaadooda haweenkan waxaan kula talin lahaa rabitaankiina markasta cadeeya tusaale ahaan dad adduun uga baahantay sidiisa ugu sheeg haddaad wax kale uga baahantay sidiisa ugu sheeg ninkuna waa inuu garasho yeeshaa waa tahay daawadayaal weli wax halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Star xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa weli waxaanu dhex mushaaxeynaa barnaamijkeena dhaqanka su'aasha kale in hortaala hadaan u soo gudbo waxa noqonaysa doorka khilaafka ay ku leeyihiin lamaanaha ehladooda wiilka iyo gabadha doorka ka qaataan khilaafkooda ama ay ku leeyihiin marar badan baynu aragnay hanado in la leeyahay inanta reerkoodi baa dumiyay inanka reerkoodi baa dumiyay sidoo kale habla dumaashi sodo wax kara in badan bay dhaqankeena ku aragnay marka door intee leeg bay ku leeyihiin burburka qoys horta walaal anada ku haystay qoys marka la leeyahay qoys wax noqonaya qoyska dunida oo dhan wax ku soo koobayna qoysaskeena Soomaalida qoysaskeena Soomaalidu inay burburaan eheladoodu inanka ehelkiisa ama gabadha ehelkoodu waxii caqabad ku yihiin 70% ma oran kara anagu waxaanu bilaabmaa habeenka inanka yanantaas ismeersadaan tusaale ahaan wax laga yaabaa imanka inaad adiga iyo xajigaagu aad noloshaasi ku qanacsantihiin inaad iskaga qanacsantihiin inaad wax yaroo iska hoose iska noolaataan inaad iskaga qanacsantaan meel dhexe iska noolaataan inaad iskaga qanacsantaan horumar degdeg sameysaan waxaas wax ka baxsan bay markasta heeriyadu ka fakaraysaa markaas inantii marka u horeysa barbaranku weynay soo wajahay wax weeyaan ehelkeeda nasiiba xagga hooyada iyo ehelkeeda hablaha ehelkayiin asxaabteeda waxa dhahaya ninkaagu waa inuu waxan sameeyaa waa inuu waxan sameeyaa waa inuu waxan sameeyaa wax laga yaabo iyadu xaraali kama aha laakiin inay u madax buuxiso oo ay wajib buuxiso ehelkeeda waa waajib oo dad qof kasta ba qofkiisi ayuu yahay maya maya aqliyan seenahay dhaqan ahaan seenimo kadee u korneynu nahay ayaa taasa laakiin waxa waajiba
وأني كل شيء ربيتان كذا إني عادي سجّد وأوح كلي كهر مرة كرتوا وأوح كلي عقبات كت لابسنا كرتوا مركا هذين كهر يا مركا إن ترى أنا نك يسوي شيء إن أتكلم يسوي شيء يسوي ما يتها أنا كم هذا صان صار هم حلا ده يا راس عين كاسة كوري عين كاسة مست ما أنا قول إنك يا واحد كل شيء واحد عين كاي عين كاسة ثانو قو عن قلا نقول ندعي ما مثلاً إذا دي يسوي صوتها وميل أرق بهستا ودين إنك يا ميل خلاف ما قرناه إنك كنا سيرنا مدة قبلة ميل خلاف ما قرناه حيو حسن سمينا يا ما قرناه إن قطب كلاواتي إسمه مهم كأي واحد وياه إن مر كلاوات الشضوي وحاي وحلا سمي وحلاوات الشني إن واحد ربعها شهور دون غضن وإن كناي وحي وسمين كري مرلي بع ربعها شهور وكرب شهور إن أنتنا ربعها شهور وحي يعني كتنا سر كر إشتنه وحاي وحسوا لقى مر ما إن هلا سكون ربع وحاي وحسين إنه سمينا يا أن هلا ويجو أنت إن هذا مش كويل بأذا ينسكك إنه هيبا أذاك ينسكك سكر نقوله aan dad inta badan deegaaliga iskaga soo jiraynaa nahay iyo qarbi iyo dib iskaga soo jiraynaa nahay aan dadana waxa dhacda laba arimo labaduba inay duulimaad ku noqdaan jiritaanka gabadha iyo waliba gurigeeda koow waxa dhacda imanka aad baa loo horumarayo dabeytana waxa jirta dad caalamka ka taliyo streenka leeyahaydo aan ku dabadeeyno aan taasi horta waxay nagu noqotaa caqabad fara badan bay nagu noqotaa oo waxaad moodaa nolosheeni iyo danteeni wax Soomaalidu waxay raadaan dantada lagama dantada iyo madaxaaga midna lagama haa marka danteeni bad moodaa inaan u hoggaansaneen mar kale iyaduna jirto oo rageena marka hore adaday bay iskaga dhasheen waxay iskaga dhasheen marka de waxaynu ku kornay iyadoo la leeyahay inanka waxa u qabo inanka waxaasi inanka sida marka gurigooda sida ku ahaay inantooda ee macwiista uu bixiyo subaxii marka waxa ka shaqo tagaya ama uu wax barashada tagayo uu halka ku bixiyo loo laalaabo halka loo dhigo somehow bay moogtay u noqonaysa aan adeeg ay u noqonayso sidoo kale hadhow toolana aanu dareemin xasnimada iyo nimcada Rabbi siiyay ba oo horaba de macawistiisa lagu laalaabi jiray waa tahay shaaso kale markuu imanka inamadeena ay ku soo koreen hadhow markay gurigi yimaadaan dabeytana waxay imanaysa de inuu yara saluuga moogtay tusaalahaana haddu gabadh academicood de waxa say nolosha rule ku leenahay tirahada inuu isku soo yara taagto inuu moogtay la yara yaabo aan taasi horta waxa noqonaysa de marka hadhow ehelkiisa markuu wax u dhaahdo nin gabadhan dib badan ma ku qabo ugu yara dhagaadagtay in markaba la soo boodo war iska fur oo waxba hoos loo eegin laakiin dibku inta badan ragga xagga faamiliyadooda kaga imaado wax ka badan hablaha xagga faamiliyadooda dibka kaga imaada aan inantii markastaba waxay doonaan faamiligu inay awoodooda ay ku muujiyaan reerka tusaale ahaan hooyada inanta aan waxay doontaa markastaba inay maamulkii la yeelato walaw ay hooyada hoow wanaagun markasta ay doonayso haddana waxaad moodaa uma dhuun dolosho kulliyba Soomaalideenno aad iskuma wareystaan fa ismaandaafka kadib inta badan waxa jirta inaanay arimaha hooyadii habluhu ama base aslan waalidkii carruurta inaanay marka hore aan inkastoo qalad yahay aanay marka hore nolosha dhabta ka wada hadal oo ni fursad ba isku siinin ba inay iswareystaan marka tusaale ahaan hooyadii hadaan si dhib leh inay kan inatan xiriirkooda ula soconin iyo waxay hayntoodatay waxay awoodoodu tahay iyo wax kasto ay tahay noloshoodu hadaan si dhib leh ula soconin wixii maskaxdeeda ku soo dhacay iyadoo ay jeclaatay inay ku raali geliso inanteeda family kooda ay ku raali geliso ayba maskaxdeeda ku soo dhacay hooyada marka taasani doonta markasta in la socodsiyo marka ma la oran karaa haniyay had iyo jeer waxa jirta gabadhu inay ka cabato ninkeeda walaaladii sidoo kale waxay ka cabataa suduudeed in khilaafka ugu horeeyay halkaas uu ka abuurmo ma loo way jiraan khilaafyo badan oo noocaas ah laakiin aan waxna aaminsanahay in ninkooda jilicsan daraadeed oo ay taas u dhacdo waa tu ninku strong yahay wax kasta aad iyo aad oo wuxuu dareensiinayaa inay tan xaaskiisii too xuquuq leedahay tan hooyadii too xuquuq leedahay gaar ahaan mid kale iyaduna jirto oo marka hore waniga ku sheegay bi'adeena iska kululo waxay doonaan ana al-amir wa anta al-amir faman yasuq al-himar bayna qata sheekadin qof kasta wuxuu doonaa inuu isagu arinka sara ku yeesho meel kastaba dabeytana waxa dhacda inta marka ay isiraahdan reerkii soo tadaxulo oo reerkii kale de ee caayladii inuu ka isiraahdan markaba deer inanta reerkoodii waxan ka war doona inantina lagu soo programiyo xagga gurigooda markay ka imanayso lagu soo bushkareey lagu dhaado na iska ilaali reerkan oo hadhex gelin oo marka horena
طبعا مركو هرنا تاسي انت بدل عرفايسيس كوغو بدانا لاسيه ويان بهاب لها انا كريركو دا اسكا الالي طبعا خلط ويان ولي بوا ميد وين وحاني كتي مادا لكن خلط كاسي مركز تبا او ومضحة أوديكتا أما بس أن ألكم خلاص كاس ولا بدو قفوا أن بسنين هوسان ويا ده لا بدو قف سيدا هنتشي يا أمر كور يجو إسكو دون دلولان حالته ده ربط إسكو ورهايان إذا نمو بشكرين كريسو وسيدا أشيء يو تمر كان كور هذا أنا كي ما تهرب ده حسن كوي هالشي لي ده مالا دي دفتر ما تفتح مكتة أدي كلا فتر كايكو شيء ميرد دريميا هانا ده هدان قبل قبل دي برنامج كان يسكت قصو ترنا إن سؤال شكله كل حكتها وحيتها ninku sidee buu ku kasban karaa qalbiga xaaskiisa aan hibaaqi aan kasbasho marka la sheegayo aan kasbashadu wax bilaabanta aan xilliga xasaaba aan marka aad u fiirsato marka la soo gaaro stage ka ay qoys la noqdo in la dhaho ninku gabadhiisu kasban way aan de waa haweeyo waa haweeyo waa aqli ma hadda qof bin aadan aqli ku jiray asmaaha aan mala dhacdo badanka aan kasbashadu way si yaraataa laakiin way ina korodha لكن هير بكبل أنت واحد إنك بلا أنت هير ك إن يدتك لبوقف شيء كيستان إن أدي أنا وشيء كيسانه إن بحس كوقن عينه مربو ما المسوق قالنه مربو حسلفه إنه وحوي هير كسبش مربو حسل جديد مربو حسل لقى الله أنت دلوق قش هي وكسبش هذه أن كوه هي هذه هي صار مركا إن كسبش هذا واحد كبل أنت هسواها إن من هذا ما توي سير كردا مركا سي كسبش هذا أي أسير كردا إن إن كرجع أما قبله واحد لجود بون واحد كسياسي نصمي واحد كسياسي وما هي waxa siyaasada waxa aan diiqo isla noqdoba hadii qoysna wixii qoysnimadaadu xoojinay ee qoysnimadaadu korinay ee qoyskaaga aan burburinay inaad sameeyso tusaale ahaan tan taar heerkaaga maxay ku jirtaa tan taar heerkaaga waxa ay waxa ay waxa gabadheedu caynkan ay caynkan barataa waa tan taar heerkaaga weeyaan samee iimaanka qoyskaaga iyo gabadhaada si kordhiyo moor oo gabadhaadu iimaan badan ku qabtaana waa moor oo reerkaagu si faraba si joogo si joogto aan taa aan sodohda laga cabtaa iyo in aan wada walaalkii u xasi waa iska cultural iyo wajirtaa laakiin waxa muhiim ah badanka dumarka isku ma dhaweeyo ninka rag iyo markuu reer sameesto inuu hooyadii la dajiyo gabadho kale ama walaalihii meeri degay dumar farabadan walaalihii ka yahay taasi doorka khilaafka ahayd oo aanu ka soo gudubnay waa tii kasbashadii bay maraynaa marka muhiimad wax weeyaan si loo naaxiyo qoysnimadii oo ay u taabo gashay sida ubaxa soo baxayo kala noqoto ee sabitaanno ku saleysan ee quruxda iyo qayaha qoysnimo in la sameeyo wax la isla rabo wayn yani waaniga ku sheegayo wixii la isla rabo oo dhani wax noqonayaan wax qorxinaya qoyska salaahan adii xajirada oo jecelshahay inaad markaad shaqada ka nasanayso aad meelaha geegaysa suuqyada meelaha cunooyinka kale laga helo markay guriga ku daashaa dawadda yar saarto aan iyaga carruurta ka hayso meelaha magaalo xeebadeedo geedo waqtiyada iidaho kale waqti fiican la soo qaado markaad shaqada ka timaado aanad meel kale ku koobnaa inaad gurigaad koobnaato waxaad jeceshin isla samaysa mar walba waxay sii kordhinaysaa kasbashadii iyaan odhan karaa hani iyo dhankaaga adoo soo koobaya kulli horta anugu weli xaaladii singalnimadan ku jira dabcan aan marka waxyaabaha ugu badan ee horta kalsooni ama base kasbasho lagu sameeyo waxa kamida uun daacadnimada in labada qof daacad isku ahaadaan waxay xoojisaa in kalsoonidoodu ay halkii iyo meel kasii sareysa ay gaadho waxa kaloo iyaduna kalsoonida sii xoojisa iyo kasbashadaba waxa weeye hadiyadaha la isku keeno rasuulku wuxuu dhahay sallallahu calayhi wasallam tahaadu taxaabu isku hadiyaya waa isjeclaanaysaana waxa kaloo iyaduna jirta markastaba oo quruxda qoyska soo saarta waxa weeye inay labadii qof isku koobnaadaan oo danahoodii hawlahoodii iyo farxadahoodii waxoodii dhan ay isku koobnaadaan dabcan ay qaybsadaan markastana ay ilaahay ku xidhnaadaan ay ducaystaan waxa weeye iyaduna waa aad bay u kaabaysaa iyaduna waa hagaag barnaamijkii iyo gunaanidkii ayaynu maraynaa maxay tulay barnaamijkeenna dhaqan kaab su-aashana ugu dambaysaa waxay tahay hanado xalka lamaana guuleystay muxuu yahay walaalmarka aan isku dayo qixitaanka aan u haysto waxa weeyaan laba qof oo nolosha barbilowgeedii tusaale ahaan xilligii sheekadoo kale iyo xilligii haasaaboo kale may ahayn waxay sawiranayeen imaajin kale oo nololeed noocaasina noqonna markaynu iskuusan saasina noqonna ayay sheegsanayeen cid kasta oo ku guuleystay inay qoys noqoto
أو كجوريستين يسوق روح بدن أو قايلو إيمان لا أنا ولاته ولا ما نجوريست على ركلا نسق سوكو بكرا أنا وحن أركا قس جوريست قص نلاش أن إسلا فهمي معني هذا ده بتنا أي أسرة شيء تاسي إلا أنت عمو متقول له أوف سنة يو عمو بس نلاش أي كذا ما سنة يعني إسلا قاتي إن هير حتى هذه إلهي أولاد سيا أي كبر راح يستان بقى أولاده ذا أولاد يصير لنا هذه إلهي عمره وبركة وعمرك السيا إن قيس كل استهار تواكا وأن خلافك ذا إيو وحيابها كلا دع دعوه ذا أن تبدأ أبحن إن أن يرى راح صدى هالكاسة أنت هذا سينجل كايم كا أنت بدن بقشة بدن بنقشرتو قلوين كي قيسس كها أد خلافك ذا وصباح بحيا مركا ده تناوح هذا عيسى مركا ده أنتي كوك حرنا ده مع أصحاب تادي مهلكا جمانة بقار قرتو ده الله فرستو إن هذا عقد توي ردكتو دي بقوي رتشوكتو مركا هل كان عنك فائدة استوى حن أدري لها إن فريم بن أدري لها حن الضوء هري نيو قيسس كأب كيا إن أو سي أنا أنا قلنا أسودير أنا بنا أسودير قليه أو أرنو قيس قروح بدن أو لسان ها أديات كيا تلا بعد كلا عن كدر لا واحد هاي برجع هرا واحد شر شرتي إن هساو هم تدي سيسكو كوبنا شرتي إن أنت هبينون للب حشري أم بس ولو قل ده ها تهدنا لكن دي قيس بدن جوريستي بالوجه سو شوي إن حتى هساو بدن برد حمرين هساو هن حد كي كفر بطينا إن لا إسكايا رايو oo aan labadii qof aad isugu sii dheeraanin oo de aan xaladi ba iska sii dhameynin way faa'anta in la isfahmo laakin in limit iyo xad limit iyo xad ha in loo sameeyo en adiga hanado farinta ugu dambeysay han way dirtay adiguna farinta ugu dambeysa ee aad bulshadaada u direysa maxay noqon kartaa en walaal ma san tahay farinta u dambeysay ee qoysaska Soomaaliyeed u direyna waxay tahay inaga wada jira en qaysnimadu waxa weeye wax aad iyo aad u qaali ah ee waa fursad ay ilaahay lagu mahadiyo marka deesho oo dareemi karo qofka haysta aanu dareensanayn qofkan haysan marka cid kasto oo maanta ku guuleysatay siiba dhalinyarada inay qoys sameystaan oo ay nolol ee qaysnimo ku noolaadaan ee waxa rajaynaya inay ay tuhyaab badan ba ka digtoonaadaan ee ko oo horeen qoysaskeena waa run oo wax aqoon ku adeegaanka in si jiraan haddii tahay duruufta nololeed haddii tahay duruufta ehelnimo haddii tahay duruufta asxaabnimo kala taala marka waxaa soo dhan inay si isku mid ah idinku qoysaysa aad idinku mid ah aad uga digtoonaataan aad uga guuleysan lahayd unity waa hal mid ahaataan oo baad ka baxi kartaan inta labaadna waxa weeyaan in iimaan badan la isku qabo oo dacal la isku ahaado oo la isku kalsoonaado kalsoonida fara badan waa iimaankii weey qofku haduu iimaan fara badan leeyahay saanimada loo wareeyo soomaa haddii gabadhaada ama ninkaaga iimaan fara badan ku qabto aad ku kalsoon tahay de laga mari maayo xaqiis iyana xaqeeda laga mari maayo marka si ay taasi u noqoto dabar heerki inuu jira ah damaanad qaada waa in atal isku kalsoonaada waa in wax kalsoonida dhisay markasta lagu tashada waa in la kala sareysan ninku waa inuu gabadhiisa sir ka dhigtaa gabadhuna waa inay sir ka dhigataa tusaale ahaan haddii adduunyo urursato aad doonayso qof doonayo wax tabcaadi deg doonaysaa tahay qasnada wax ku roosta bangiga noqonay gabadhaada bangiga ku noqoto hadii aad wax meel dhigayso iyadu hay ogaato si lamida ha si lamida waa inay tusaale ahaan dumarku waa adduunyo jecel yihiin qayb qayb walaal waa inaad dhigin dhammaantood laakiin iska adduunyo jecel yihiin marka qofkina markuu qof yara adduunyo yara helo waxa gelaysa xamii baa iska gelaya ragguna iska damac badan yahay haddaad gabadhaadu ay ku tahay qofka keliya ka warhaya waxaad haysato step step waxa dad macaha aad u hamuutaan dumar kale la guursato mid iyo laba iyo saddexba waxa suuragal inuu raado waa niyiin awood ay iska guursan sababta iimaanka ku jira ayay ogtahay in aad wax walba iyadoo ay ku tahay marka haddii taas meesh ka baxdo aad gabadhaad ka sareysato oo aad wax meel ka ka xasaasiso oo waxay ku arkaysaa qof wax qari ha iyana waxan bay way daraasan tahay aad iyo aad u feejigan dumarku marka maadaama ay daraasan tahay waxa suuragal ah inay ma qasa ku challenge gareyso oo haddii aad ifan bas la tahay la guurso ay samadaas si marto oo qeyskani ah meesho ka baxo ah nini gabadhii calna ma aha nabad ma oo waxyaabaha aad ka iiga yaabaya maanta absolutely ama hadaas ah nini gabadhii calna ma aha nabad ma horta dhar marka laga eego waxay ka tunaysaa laba qof oo wax walba isku ah imka cadoonaya heshiinaya marka laga eego waxay ka tunaysaa waxaan wanaagsanayn oo de laba qof oo de aan heshiis fadhax u leeyeen ama de aan wanaag badan ba aan rasmi ku doonayo dadku marka hadaan soo koobiyo wax weeyaan iimaanka qoysnimo hal xojiyo
yana halaysku noqdo xukeediyal bidkiima mid kale xogta ku keydsado si ay kalsooni waartaalka waa tahay daawadayaal barnaamijkeena dhaqan kaab intaas ayuu ku kooban yahay inteen ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij kala mida waxaan idinkaga tagaynaa anaga iyo bahda farsamada waa farsamayaqaankii iyo isku dubaridkii iyo kaameramaankii weynaa ee Ridwaan Cabdiraxmaan Sheikh Mubarak waxaan idinkaga tagaynaa assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh.